habeen madow waxay maqlaan wax xoog leh oo cirka ka soo dhacaya kuna dhacaya hangar gurigooda u dhowo markay aadaan meesha waxay helayaan dayax gacmeed ka samaysan alwaax yar oo burburay dhexdiisana uu ku jiro ilmo yar iyagoo aan cidna u sheegin ayay ilmihii guriga geysanayaan waxayna u bixiyaan baraadoon iyagoo ka dhiganaya ilmo ay dhaleen wakhtigu wuu soconayaa adigana muuqaalka ayaa layg saaraysaa baraadoonna waxa uu u korayaa sidii ilmo caadi ah balse hooyadii story mar walba waxay dareemaysaa in wiilkeedu ka duwan yahay carruurta kale aabbihii Kyle wuxuu rabaa in baraadoon noqdo ilmo fiican balse baraadoon mar walba wuxuu ahaa mid madax adag wuxuuna dareemayaa wax uusan fahamsanayn markuu baraadoon gaaro dada iskuulka waxyaabo aan caadi ahayn ayaa bilaabanaya habeenkiina cod shisheeye ayaa maskaxdiisa la hadla wuxuuna isagoon is-ogayn aadaa dayax gacmeedkii hore ee uu ku yimid codkaasi wuxuu ku baraarujinayaa inuu leeyahay ujeeddo gaar ah islamarkaana uusan ahayn qof caadi ah baraadoon wuxuu ogaanayaa awooddiisa waxa uuna dareemayaa inuu duuli karo uuna xoog badan yahay mana dhaawacmi karo markana waxa uu noqday superhero ama superman iskuulka dhexdiisa Brandon waxaa ku dhacaya jacayl qaloocan oo uu qaado gabar la yiraahdo Erika wuxuu u arkaa iyada wax isaga u gaar ah balse Erika ma fahamsana dareenkiisa waa ayna ka fogaanaysaa tani waxay baraadoon ku beeraysaa xanaaq iyo nacayb qarsoon maalin ardayda fasalka oo ciyaaraya ayaa waana ciyaar la istuurturayo si kas ah ayay Erika ugu banaynaysaa baraadoona dhulka ayuu ku dhacayaa laakiin macallinkii ayaa dhahaya Erika waa inaad soo kicisaa baraadoon laakiin waxa ay leedahay waa cunug qaloocan macallinkana waxa uu leeyahay u soo taag gacanata markii ay soo taagtana baraadoon inta uu gacantii qabto ayuu lafaha isku burburinayaa farihiina ka jaraya waalidka baraadoona waxa ay ka codsanayaan Erika hooyadeed dhanka kale dhacdooyin argagax leh ayaa ka bilaabanaya magaalada hooyada Erika waxay ay ka shakinaysaa baraadoon maadaama ay aragto waxyaabo aan caadi ahayn iyo cabsi ay gabadheeda kaga muujinayso hal habeen baraadoon wuxuu u imaanayaa Erika hooyadeed markay isku daydo inay istifaacdo baraadoon wuxuu jebinayaa nalkii isagoo dhalo jab ah isha ka gelinaya dilkaasina wuxuu muujinayaa inuusan baraadoon lahayn wax naxariis ah laakiin baraadoon waxa uu sameeyaa marka uu qof dilo dhiigii qofka ayuu ku sawiraa calaamad u muuqata waxaan laga soo gaabiyey baraadoon beyer baraadoon wuxuu si qarsoodi ah u aadayaa guriga adeerkiis halkaas oo uu eedadiis maari oo uu ka shakiyey waxa uuna rabay inuu dilo kadib waxaa guriga soo gelaya adeerkiis waxa uuna arkayaa baraadoon oo qaba dharka superhiirada waa uu soo kaxaynayaa baraadoona waxa uu leeyahay ha ii sheegin faaminilkayaga iskana waa uu iska dhagatirayaa kadib baraadoon waxa uu isticmaalayaa awooddiisii kadibna adeegkiis ayuu kor u aqadayaa kadibna waxa uu ku dhufanayaa dhulka baraadoona waxa uu u cararayaa waddada haywayga ah nawahana waxa uu ka soo dabaqaadanayaa gaari kadib hortiisa waxaa ka soo muuqanaya baraadoon kadib baraadoon waxa uu isticmaalayaa awooddiisii kadib gaarigii ayuu ka dhigayaa mid kharaabay hal mar baraadoon waxa uu hawada geynayaa gaarigii waxa uuna dhulka ku dhufanayaa gaarigii halkaas oo uu si arxan darro ah u dilayo isagoo burburinaya daanka iyo jirkiisa dilkaas wuxuu u ekaanayaa shil waxaana loo moodayaa mid cabsanaa balse dhab ahaantii waa tijaabadii ugu horraysay ee baraadoon ku muujiyo sharkiisa aabbihiis Kyle ayaana ka shakinaya hooyadii Story ayaa arkaysaa isagoo sanduuqii furay sanduuqa korkiisana dul heehabaya kadib waa ay u imaanaysaa waxa uuna weydiinayaa meesha uu ka yimid waxa ayna leedahay looxaas ayaan kaa dhexelnay Kyle ayaa dareemaya inuu wiilkan wax qarinayo waxa uuna baarayaa funaanad uu habeenkii uu adeerkiis dilay uu la yimid waxa uuna ku arkayaa dhiig waxa uuna ogaanayaa inuu baraadoon uu dilay Noah wuxuuna doonayaa inuu dilo Brandon si uu dadka u badbaadiyo waxa uuna u raacayaa u gaarsi kadibna waxa uu ku dhufanayaa xabdilkan baraadoon waxaba kama tarayso xabadii waa uuna soo kacayaa waxa uuna u imaanayaa aabbihiis waxa uuna indhiisa ka soo daynayaa holac waa uuna ku dilayaa kadib guriga waxa imaanayaa boolis waxa ayna tusayaan calaamada baraadoon uu meel kasta ku sawiro waxa ayna Tory ku dhahayaan calaamadan mataqaana iyadan waxa ay leedahay booliskiina waxa ay leeyihiin saxiixyadiisa sidaano kale ma u eg yihiin Toryna waxa ay leedahay weligay ma arag calaamada waxa ayana leeyihiin bib waxay noqon kartaa baraadoon beyer intaas kadib waa ay ka tegayaan kadib waa ay soo cararaysaa waxa ayna imaanaysaa qolkii baraadoon waxa ayna furasaa boorsadiisa waxa ayna arkaysaa buug ay ku qoran yihiin calaamadii waxayna ogaanaysaa in wiilkeedu halis yahay markay ogaatay in baraadoon uu yahay musiibo waxay u casaa Kyle ma oga in la dilay waxaan ka qabanaya wiilkeedii waxa ayna leedahay aaway aabaha isagana waxa uu ku leeyahay waa uu dhinatay kadibana waxa ay arkaysaa wiilkeedii oo hawada sabaynaya kadib waxa ay wacasaa booliska markii ay booliskii imaadaan waxa ay arkayaan in gurigii saqafkii laga qaaday kadib hal mar waxaa soo baxay baraadoon waxa uuna dilaya booliskii Toryna markay aragto in booliskii la dilay waxa ay ka shaqaysiinsaa maskaxdeedii waxa ayna aadsaa meeshii dexgacmeedka yaalay waxa ayna ka fujinaysaa bir mindi camal u sanaysan waxa ayna soo gishanaysaa gadaal kadib waxa ay baraadoon iskaga dhigasaa sidii qof jecel waxa ayana gelinaysaa laabteeda markii ay isdhahdo birta ku dhufo baraadoona waa uu dareensanaa gacanta ayuuna ka qabanayaa waxa uun u qaadanayaa samada waxa uuna in daqiiqado ah kula maqnaanayaa hawada waxa uu ka dhigayaa sidii qof shil ku dhintay lamana dareemayo in la dilay kadib markii uu qoyska oo dhan uu dilo baraadoon wuxuu qorsheynayaa sida uu wax walba u qarin lahaa
wuxuu burburinayaa guriga wuxuuna u ekaysiinayaa shil diyaaradeed oo dhacay. Booliiska iyo warbaahinta waxay rumaysanayaan in qoyska ku wada dhinteen shilka marka laga reebo Baraadon oo keliya, kaas oo loo arko ilmo mucjiso ah oo ka badbaaday. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa warar muujinaya in Baraadon uu bilaabay musiibooyin kale oo ka dhacaya meelo kala duwan, taasoo caddaynaysa inaysan ahayn dhibaato hal magaalo ku ekaata, balse uu noqday halis dunida oo dhan ah. Haddii aad halkan nala soo gaaratay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartid channelkana subscribe dhahatid si uu kuu soo gaaro muuqaaladeena maalinlaha. Waxaana idin leeyahay macsalaama.